alay ina sixir qabtaan saar la bixi waayay soddon iyo siyaadada warmahaas oo wadataane safu dirirka saajacadilki iyo sabiye laylaynta gabay kuma sanfay karo intaad khalad sameysteen sool iyo sanaag iyo ilaa sararada oodal saddexdi bilood bay iyadu kuma saqaysay samatalis u kaca iyo rabo saxira mooyane san san nabdeed iyo malahan saawo iyo khayre waa meel sahay looga dhigay sanad iyo fuuqe waa meel sahay looga dhigay sanad iyo fuuqe sargaal iyo siyaasi iyo suldaan loo sardana dhiibtay iyaga u sacabto halkay si xilahaayeen masalama u talinayaan saafan shacabkiye afarta wax la isku masidkay gooni ma u saaray masifeeyay beedgaabku sadar habowshaaye afar kale siday diintu tiraan saxda u sheego saacadii markay taagan tahay saman qiyaameedka ummaddu inay iswada saafayaan suuban uu sheegay surka seeftu kay uga dhacday eelka lagu siixshay iyo kii sameeyayba su'aalka ma jawaabaane sadarada kitaabka iyo sharci uma masuulayaane iyagoo sax iyo maan ogbay xuma sameeyaane nin walow siraad iyo cadaab uda sursuureysan safjan iyo timaar inay jiraan gelisi maacaaga sallallahu dhaha oo ilaah sacabada u taaga iska saamax kii kale adduun malahan sii jooge.